mucjisadan waxay ku dhacday gabar gaal ah oo ku ciyaari jirtay kitaabka Islaamka, balse waxaan ka codsanayaa haddii aad tahay qof Islaami inaad shirgareyso sida kuwa haatan ku ciyaaraya ay ugu noqoto cibro qaadasho oo ay u daayaan. Waa mid ka mid ah qisooyinka ugu la yaabka badan caalamka, taasi oo ku dhacday gabar ku ciyaari jirtay diinta Islaamka. Gabadhan ayaa isku beddeshay xayawaan, islamarkaana iyadoo dhanka hore ka ah gabadhii la yaqaanay, laakiin dhanka kale isaga beddeshay waa qaarka dambe xayawaan caadi oo la garanayo. Haddii aad muuqaalka daawatay islamarkaana aad sheer garaysay, waan ku mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad bejkan waxmaqriya TV aad follow garaysid oo aad leeg saartid, waadna ku mahadsan tahay. Mucjisada ku dhacday gabadhan ayay sabab u ahayd kadib markii ay ku ciyaari jirtay diinteena Islaamka, khaasatan kitaabka jaamaca oo ay gubi jirtay, jarjarina jirtay, ayna ku sameyn jirtay wax walba oo xumaana. Sababta ay xumaantan u sameynaysay ayaa ahayd gabadhan inay ku nacaydo dadka Islaamka ah. Waxaan ka codsanayaa sida ay gaalada kalena u arkaan mucjisada ku dhacday gabadhan ku ciyaari jirtay kitaabka jaamaca inaad muuqaalkan sheer garaysid oo aad gaarsiidid dhammaan dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo gaala oo caadaysta inuu ku ciyaaro diinteena Islaamka wuxuu la kulmi doonaa mid ay la kulantay gabadhaani oo kale, taasi oo ah inuu doorsoomo ama inuu ku dhaco xanuun aan la garanay. Waayo diinteena Islaamka waa diin muqadasa, waa diin aan wax xumaataha loo quurin, waa diin sharaf badan, islamarkaana aan xumaata loo sameyn in lagu sameeyo. Waxaa hubaal ah qof walba oo isku daya islamarkaana ku suxaad gudba in uu noqon doono nuuca gabadhaas.